بسم الله الرحمن الرحيم مركو إلهي با مهدله مركو كان حلكان waxaan isku nimid inaan ka warbixino fildimir sa ka dhacay magaalada Hargeysa oo ay ciidanka booliska cad ku soo dhigeen maanta bisha tahay 12 bisha 2 2018 qoro saacadu ahayd 8:20 ayay gacan ku dhigle Farxaan Ibrahim Cabdullaahi sodon jir ah wuxuu toona ku dilay marxuumka magaciisa la yaado Idris Xasan R Gas Allahu Akbar sidii marxuumka soo dhintay goobta dambiga ka dhacay waxay siilay isla markii booliisku ay u soo gaaray warkaasi ciidanka booliiska howlgal aad u ballaaran bay sameeyeen waxay la gacanta ku soo dhigeen muddo 3 daqiiqo gudahood ah gacan ku dhiglihi wuxuu leeyahay waxaana si degdeg ah loo horgeyn doonaa hadii la yiraahdo maxkamadda iyo xilalinta oo dowladda labadan waxa ay labadan xamaaleen wax kale ka dhaxay ma jirin laakiin gacan ku dhigluhu wuxuu dambiga u galay si uu la kaca isagoo miyirkiisa iimaankiisa qaba ayuu ninka marxuun ka dilay waana la soo qabtay waxayna tahay marag mujaacad ka tahay in ciidanka booliisku uu diyaar u yahay fal kasta oo dhaca inay ka rogaal celiyaan wax kasta oo loo soo sheego muddo yar gudahood bay ku soo qabanayaan haddii la ka yiraahdo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo khamriga iyo manduuriyaasha iyo wixii la mid ah halkan waxaa ila fadhiya hoggaankii howlaha oo shaqadiisa ay tahay iyo afhayeenkii ciidanka iyo baahda saxaafadda waxaan ku salaamaysaa islaamka oo salaamantiin ciidamada biliisku sida ogeydeen muddooyinka wax ku jira howlgal aan kala go'ol ahayn oo ku dabar goynayo manduuriyaasha iyo khamriga dalka la soo geliyo khamriga imika wuxuu u batay wixii dabagoryaale kasseeya ilaa iyo beledigu dhexeeya oo saldhigu noqotay oo lagu ururiyo oo laga soo geliyay dalka ciidamada booliisku iyagoo kaashanaya allah weyn tala saartay waxay xalay ku qabteen ood weyne 104 tiro khamriga iyo gaadiidkii waday iyo dadkii khamriga isteeba ciidanka waxaa la siiyey waajibaad dhammaan qaybaha ciidamadu waxay ka howlgal khamriga ah iyo daroogooyinka kaga jiraan qaranka jamhuuriga xadka uu leeyahay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan uga digaynaa dadweynaha khamriga isticmaaliye gaadiidleyda baabuurkana waa la wareegayaa iyagana xabsi dheer baa la xukumi doonaa haddii la kadhigo waanan arrinka qoraal baan ka samaynay sidii gaadiidka gacanta waxaa sidaa loola wareegi lahaa dadweynahana waxaan ka codsanaynaa waxaa la akhribiya waa ubadkeenii iyo dalkeenii iyo dadkeenii iyo dhalinyaradeenii meeshii aa ku dareentaan iyo meeshii aa ku aragtaan iyo meel kasta oo aa ku maqashaan inaad nala soo xidhiidaan oo nala shaqaysaan sidii wanaagsan inaad noogu shaqayn jirteen waana mahadsantihin.